roob xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay kadib ay magaalada muqdisho ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha qaar ee magaalada muqdisho. Halkan waa waddada danwadaagta oo xiriirisa madiino iyo qaybta kale ee magaalada muqdisho. Waxaa laga dareemayaa in isku socodkii gaadiidka iyo dadkaba ay yaraadeen. Dadka shacabka ee xaafadahan ku nool waxa ay sheegayaan in ay isbeddeleen waxyaabo badan oo ka mid ah isku socodkii gaadiidka, qiimihii awal lagu raaci jiray gaadiidka beelka iyo bajaajka. Waxaan wareysanay qaar ka mid ah mootaleyda ku shaqaysata waddadan, waxa ay noo sheegeen caqabadaha haysta. Waddadan zaid aan ku dhibqabnaa hasha wadda oo aniga madiina aan kasoo galno oo feento madiina. Wadooyinka kale isbitaal madiina waa la maraa, hadii loo gududaa jiraan marka qaar kasocdo baasiyar kugu saaran oo gudku dhiciso mootodo kula gudoomaysaa jirto. Xaafadaha qaarkoodana horta carakaabihi jaaya lagu shubay, laakiin roobkiiyaaba soo galay meel kastana gud waa meel la maraayo male. Xeelqolowna xaaladeedan waa ujeeddaa rafaadka ka muuqdo dadka xaafadaha hataa iska sii daa. Horta bajaajlihii horta wallahi macalin baa horta dhib weyn aan ku qabnaa. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa marka waddadaha inay xal noogu sameeyaan oo biyaan oo xal oo weyn oo laga gaaro. Marka haddii maamulka gobolka Banaadir oo jidkan hadda oo mashaahidka culus uu aadayo jida eelboorkaada, haddii waddada loo gooyo tubooyinaa jiran oo sistamka hore oo dowladdii maxamed saciid barre biyaha tubo meel ay mari jireen noo feento madana. Laakiin haddii laamigii martu meel kasta dwaalisi biyihiina wartan buuxida ay aadayaan wartiina dadka xaafadaha bacra ku shubeen. Biyihii marka roob hadduu maado meel uu aaday malaya. Marka maamulka maalin kasta degmada gudoomiyaha wadajir waa imaada meeshan waa lalisaa. Mar alla markay jabto maan shalaa horta waa lalisaa. Laakiin biydegeenkan biydegeen caadi ba iska naqday. Baawurtii gaadiidkan dhib weyn ay ku qabaan. Haasha waddan ka shaqaysanana waddadan waay. Roobka saameyn wuxuu nagu reebtay meeshaan madiino lasoo geli karin, wareegay nagu noqotay waddadii hal waddaa noo furan isbitaal madiino hadda kasoo wareegtay. Waddadan way naga go'day. Waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay wax naga qabtaan. Waddadan ay sheeg ceel qalow waana la sameeyey, waa dhisan tahay, laakiin markii la dhisay sii mareen ma laha, waayo roobkii saameyn uu ku reebanaa. Dadkii isku socodkii oo lagu kala gooshi lahaa waa naga xiran yihiin. Annaga oo dadkaas soo qaadna meel geyna ma leh. Inta kor ka soo wareegna waddadina hal wadda waayo waa jaam ay naga noqotay. Caqabada keenaysa waxay tahay waayo waddadii way samaysan tahay laakiin biimareen ma leh. Meeshii oo biimareen wartina hadday bucsanto biyaha way soo tufee, meel biyihii ay galaan ma leh. Marka intaasaanu caqabad horta waxaan ugu weyn waddadan waddada Albowliye hadday naga go'da anaga caqabad saasay nagu haysataa. Dhanka kale waxaan la kulanay qaar ka mid a shacabka xaafadahan degan oo sheegay in isku socodkii hore ay wax iska bedeleen, sidoo kalena ay wax iska bedeleen qiimaha lagu raaci jiray gaadiidka iyo mootobajaajkaba. Xali ilaa saake biyo daldaloy aan ku jirnay sabiro. Marka waa ku rafaadnay, waxaan ka codsanaynaa dowladda hadduu ilaah yiraahdo biyahana inay naga bixiyaan insha allah. Aniga hadda ilaa waxaan kasoo lugeeyay suuqa weyn ka koraan kasoo lugeeyay ilaa intaan waa soo lugeeyay. Hadda xaafadihii biyo luqyada biyaha kuu fadhiyaan waa dhibaato kale. Hadda xagga waxaa kusoo hal doora kusoo dhibaysaa, haddana waa soo bixisa hal doora kale, laba doora waaye waa horan waxaa hal ibra laga qaadaa bis waaye. Meeshaan hadda kala wareegaa jira roobkii uu keenay kala wareeg. Xagga waxaa jooga bajaajo, intana bajaajadii kale joogaan cabaaraa soo lugeynaysaa. Biyihii marka waxay u dhexeeyaan laba boostajee noqota hadda waddadii laamigii dawadaagax. Marka waxaa sabab u noqonayana waxa waaye jidadkii oo xiran oo biyihii laga xiray, jidadka xaafadaha oo laga xiray, qof walba uu samaystay deegaanka buur u sameeyey qof walba jidkiisa. Biyihii meesha ka leexan lahaayeen waa la xiray. Biyihii marka jidkii ay fadhiisteen, jidkii ay dhooban yihiin, meelay ka baxaanna malah. Bajaajtaa ka soo raacda xaafadaadoo kale waxay ku dhigaysaa halkan waxaa bixinaysaa hal iyo bar, haddana waa soo lugeynaya mid kale inta ka raacaysaa hal iyo bar kale kugu qaadaysaa. Awel waxaa ku soo raaci jirnay hal dollar iyo bar ilaa iyo lambar afar, hadda laba qarashaa ku galay waa laba dollar iyo bar saddex dollaraa kugu bixisa. Waddadan mar weliba waa soo laabataa cilad ahaan. Waxay kusoo laabatay waxay tahay meygiyaha meel ay fadhiisanayaan ma laha, meel gaar oo dowladdu u samaysay ama meel ay biyaha markay ku bataan ay galayaan ma lahan. Marka annagana saameyn weyn ay nagu yeelatay. Marka waxaan leeyahay hawshan ragga ku shaqada leh waxaan ku bogaadinayaa in xoogaha wax ay ka qabtaan. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.